Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdullaahi, ayaa ka hadlay go'aankii shalay sida wadajirka ha u gaareen xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. War saxaafadeed ka soo baxay Gudoomiyaha Aqalka Sare ayaa waxaa lagu sheegay in nasiib darro ay tahay in xukuumadda Soomaaliya ay ku dhawaaqdo in dalka uu galo doorasho iyadoo aan weli wax xal ah laga gaarin tabashooyinka laga keenay guddida doorashooyinka gobollada waqooyi, khilaafaadka ka taagnaa gobolka Gedo, iyo habraacyadii heshiiskii 17-kii bishii Sebtembar lagu gaaray magaalada Muqdisho. War qoraal ah oo ka soo baxay Gudoomiyaha Aqalka Sare ayaa waxaa lagu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay rajo wanaagsan ka qabeen kulamadii ka dhacay magaalada Garoobe, islamarkaana ay sugayeen in la qabto shir lagu xalinayo khilaafaadka, balse ay diideen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa lagu yiri. War ka soo baxay Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamuud Daacad, Raadiyaha Telefishinka City, Jawhar.